munaasibad dani oo si irsara ah loo soo abaabulay ayaa ka dhacday gudaha dugsigaasi Sultan Maxamed Al-Fatih ee ku yaala waqooyiga magaalada Borama. Munaasibadani oo ujeedadeedu ahayd mid lagu dhiirigelinayay isla markaana duco iyo dardaaran loogu dirayay ardayda dhameysanaysa fasallada 8-aad ee dugsiga Sultan Maxamed Al-Fatih ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin tiro badan oo ay ka mid yihiin isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal Professor J.K. Cismaan Ciye, macallimiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah waalidiinta ardaydaasi. Sidoo kale munaasabadani oo ay garab socotay abaalmarinno lagu doonsiinayay ardaydii ku guuleysatay koobka kubadda cagta oo ka socday dugsigaasi Sultan Maxamed Al-Fatih. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay isla markaana faahfaahin ka bixiyay taariikhda dugsiga iyo sidoo kale ardayda dhameysanaysa dugsiga dhexe maamulka dugsiga Sultan Maxamed Al-Fatih Cabdishakuur Cali Xuseen, isagoona ardayda kula dardaarmay inay u diyaar galoobaan imtixaanka shahaadiga ah ee ka bilaabmaya guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalkani Soomaaliland. Shaqaalaha iyo xagga macallimiinta haddii aan xagga uga galno, iskuulka guud ahaan shaqaalaha ka hawlgalay waa shaqaalo ku dhow 48 taqriiban oo 200 ka mid ah ay yihiin macallimiin oo ay ka mid yihiin inuu ardaygu helo library, inuu ardaygu helo computer lab casri ah, inuu ardaygu helo garoono ku ciyaaro laba garoon iyo oo basketkii iyo footballkii kale ah. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah macallimiinta iyo sidoo kale qaar ka mid ah waalidiinta ardaydaasi, iyagoona dhammaantoodba u hambalyeeyay ardayda dhammaysanaysa fasallada 8-aad isla markaasina u gudbaysa dugsiga sare ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: dareen gooni leh inaa maanta uu igala caweeyo ama uu ila qaato chance kale ama fursadan xalfadan qaaliga ah ee ku qaban lahaa Sultan Maxamed Al-Fatih. Waxaan jeclahay in aan maanta xagan ku abaalmarino maadaama ay soo celiyeen koobkii dugsiga loo dhigay sportiga ahaa. Ugu dambeyn waxaa madashaasi soo gabagabeeyay iskuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal Professor J.K. Cismaan Ciye, isagoona ku dhiirigeliyay ardaydu inay u diyaar galowdo imtixaanka ku soo food leh ee dhammaanba ka bilaabmi doona dalkani Soomaaliland. Imtixaankii shahaadiga ahaa oo hadduu Ilaahay dhaafo la fadhiisan doono 1/7/2017 bacda rabadan hadduu ee baydhaado 1/7 markaa insha Allah maanta waxaad haysataan waa bil iyo 10 cisho. Bil iyo 10 cisho waxaad u baahan tahay inaad dadaal badan aad samaysaan, intii hore aad soo samaysteen aad ka lebi laabtaan si aad u ilaalisaan dugsigaasi waxa uu leeyahay. Isku soo wada duuba munaasabadani intii ay socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay riwaayado kuwaasi oo ka turjumaya munaasabadani ayaa waxa ugu dambeyn halkaasi shahaadooyin lagu gudoonsiiyay macallimiinta dugsiga sare ee Sultan Maxamed Al-Fatihasi oo ay abaalmarintani u soo diyaariyeen ardayda ka baxaysa fasallada 8-aad ee u gudbaysa dugsiga sare ee Sultan Maxamed Al-Fatih. Waa Cabdisalaam Bashiir Faarax, Cabdisalaam Saaha, Telefishinka Caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Borama.